adduunyada gaajo gobolnimada waa la qaadan karaa laakiin dhara gunnimada lama qaadan karo. Baktiga soo qaatay, baktigay meeshay ku cuni lahaayeen ha la aadaan. Caawa waxaa farxadii ah anakoo ciidankii badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayay iyadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kalifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan. Markay yimaadeen niman ka socda badbaado qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan, way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansanay in naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeena aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma rabo inaan warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo inay soo farageliyaan, si degdeg ah u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdiyaan nahay, laakiin waxaa ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloon rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta ka bacdi aysan taas u socon doonin, wixii caawa ka dambeeya aysan u suurtagelinin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama labagalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxay idiigala hadlaya waa xaruntii gobolka. Insha allaahu wixii ku soo xigana waad ogaan doontaan. Shacabka waxaa lagu cubrinayaa oo lagu dhibaataynayaa haddii yihiin odayaal dhaqan iyo haddii yihiin siyaasiin. Niman shaqsiyaalaha waxay ku cumburinayaan xoog yaa laydiigu adeegsanayaa, shacabow xoogaa laydi adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa. Hadda waxaa saa lagu samaynayaa ama saasaa la yeelaya ma dhahayo, laakiin cid kasta way ogtahay waxa ka jira gobolka Hiiraan. Insha allaahu dhibaatadii jirtay caaway dhammaatay. Ciidamada qalabka sida gobolka Hiiraan yaan ciidamow aan la isku kii adeegsanin. Kiina dhaawaca waa laga tagaa, kiina jirana waa laga tagaa, kiina dhinta waxba looma qabto. Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan lama leeyihiin. Ha u horsiidina, ha walaalihiin aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiin, ayagana ha dilinina, ayagana yeena idi dilin. Wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahay diidan anaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo anaga aan badbaadinayno in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidanah. Aniga magacayga waa Nuur Dheere, Kormeel Hirshabeel laanahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaan u imid. Waan u dulqaada weyne meel kasta oon jirno. In gabadhayna maalin walba uyso odakaynaan la caburi waa waxaan u dulqaada weyne waay. Nimankan Hirshabeel la yiraa oo dadka inay xoog ku gumaystaan raba, gumaysi waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaana la wareegeyno hadduu Ilaahay yiraa. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabeel wax la yiraaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso mana jiri doonto.